Beeralayda ku dhaqan tuulada Moiko oo ayaa waxa ay ka warbixinayaan xaaladooda nololeed ee xilligan. Wariyahanaga Maxamed Yaasiin Maxamed Deeqalfa ayaa warkan inoo eegaya. Halkan aan ku suganahay waa beeraha tuulada Moiko. Moiko waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Tanjawar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan saakay la kulmay beeralayda ku dhaqan tuulada Moiko, waxayna iga warbixiyeen xaaladda tuulada walow ay ii sheegeen sanadihii ay soo dhaafeen in wax beera aysan tacbanin. Waxaan wax ka weydiiyey xaaladda hadda noloshooda ama beerta sida ay ugu tacbadaan ama qaabka ay ku maareeyaan markii biyo la'aanta ay dhacdo. Wallaahi beeraha tuulada Moiko 80% hadda maanta waa fiican yihiin. Fasaladii horeeyey waxaa ahaa batay fasahaajada badnaa, marna waxaa dhacay inas hubiga keenin, laakiin maanta aadan uficanaa 80% beeraha aaday u fiican yihiin. Wallaahi xaaladda awaaraha awaarahaas markaas oo na soo dhaafay, dad iyo duyin waa saameeyaan, xoolaha iyo dadkaba saameyn xoog leh ku yeesheen. Laakiin hadda fasalkan aadan uficanaa, alxamdulil wax oo ilaahay waa lagu shukriya, alxamdulilah aadan uficanahay. 80% beera waa fiican yihiin, nolosha dadka aad ay u fiican yihiin. Anigaan kula hadlahay waxaan deganahay tuulada Moiko, waxaan ka mid ahay odayaasha tuulada Moiko, ka mid ahay beerta. Hadda aan kaga hadluhay beertayga ana tacbado aad u fiicanaa, maanta nolosheena aad u fiican tahay, wixii dambeyd doon mashiigi kar, laakiin maanta nolosha aad u fiican tahay. Waxyaabaha aan horta u badannahay Johor waxaa degan beerale iyo waxaa degan iyo lo'ley, hase ahaatee waxaan u badannahay annaga beerahan u badannaa, dhulkan wax kasoo saarnaa. Bariisna waa la tacbaa, galleyna waa la tacbaa, laakiin maanta dalga aan maanta u badannaa annaga jecelnaa waxa waaye galleyda waay. Maxaa keenaya sababta aan galleyda ku jeclaanay? Waxaa keenaysa biyaha adkaysanaysa, bariiska wuxuu rabiyaa biyo badan oo rabiyaa, matooro rabiyaa, kharash badan oo rabiyaa. Marka intaas ma awoodno galleyda laba waraab, saddex waraab iyo laba yaanba la yaanbay bis, intaasay galleyda aga fiican tahay. Marka anaga waxaa noo roon galleyda noo fiicnaa, aanoo kharash yar. Aarun waaye, maadaama awaar maanta aan kasoo baxnay, laakiin maanta dadna hadda waa istaawalisiin, dadna waa iskeeleen. Sida hadda anigu camal beertan ay baxninna waxba uma bixin, waa istaawalisiin yuuli. Laakiin waxaan baahanahay gargaarka xataa sidii hadda maanta inaaga soo bixiyaan, inaad inta noo dhimi inoo dhammaystiraan. Laakiin hadda waa xoogo, dad waa ladan yihiin, dad waa iska fiican yihiin, dadna xoogo waxba ma haystaan. Laakiin gargaarkii maanta inaaga soo bixiyaan, haddana waa sii baahan inaaga sii bixiyaan. Laakiin hadda aad iyo aad aan fiican u barwaaqaysanay, laakiin dadna wax ma haystaan. Si fiican awaarta maanta hadda aad waa laga soo qabanaya, sidii hore sidii waa gacan mar qabnaa awaarta waa laga soo qabtoo haya, sidii horen lama aha. Wala eentay hadda beeraha anaga waxaan kuraawin guriga ma waraabay, marka roob yaroon waa sidii taagaleydii aan waraabin, xataa xoogoo malbisaa taawatay sawulku waa yaraysay, sidii beerta loo rajaynayay ma nuqnin. Wax kii magaciisa sawulku waa yaraysay, sidii beerta loo rajaynayay ma nuqnin. Marka kolay anaga isleynay si hadda waa helnaa, waa haasanaa kulli. Waxaa kamid anaga maanta waxaan tacmi jilay oo mar hore aan tacmi jilay bariiskan waxaa hadda laiskiga dhaafay yirow bariiska, hadda waxaa laiskiga dhaafay biyo la'aan, laiskiga dhaafay. Marka hadda galeeya maanta aan tacbnay, galeeyadiina xoog yar maanta roob yar anaga qabatay. Marka hadda kolay anaga waa iska cimaa, laakiin bariiska biyo yaraa anaga qabatay. Dadku waxaan u daawanayaa inaga anaga hadda maanta aan xoogo iska ladannahay oona aan abaartan iska saaga baxnay. Marka inta hadda noo dhimanay inaan nool dhammaystiran, dadka aan u daawanaa deegaanada Hirshabelle, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa loogu bartay dalagyada bariiska, galeyda iyo digirta, walow sanadkii la soo dhaafay ay wax aysan tacbanin. Waxayna sheegeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya in saameyn ballaaran ay ku yeelatay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay iga warbixiyeen in ay haatan ka soo kabsanayaan abaarihii ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, ay haddeer beeraha si wanaagsan ay ugu baxeen, qaarkoodna ay haddeer u soo dhalanayaan, qaarna ay haddeer gurteen. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeqalfa, TV-ga Africa Cable, tuulada Moiko, gobolka Shabeellaha Dhexe.